Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Dad badan ayaa ka sheegta qufac joogto ah oo muddo dheer soo hayay, laakiin nasiib xumo daawo ma helaan. Sababta ugu badanna waa daawada iyo cudurka qufaca sababay oo aan islahayn. Waxaan si kooban uga hadli doonaa casharkan cudurrada ugu badan ee keena qufaca raaga ama soo noqnoqda iyo astaamaha kale oo aad ku garan kartid waxa ku haya. Magacaygu waa Dr. Mahdi, waxaan ka mid ahay dhakhaatiirta ka howlgasha isbitaalada East End. Waxa ugu badan ee Soomaalida u keena qufaca raago waa ilaa 10 cudur. 1. Tiibashada ama qaaxada. Waxaa lagu gartaa qufac wato xaako midab leh, miisaanka oo luma, qandho aan badnayn, cunto xumo iyo dhidid habeenkii ah. 2. Gaaska laabjeexa. Waxaa lagu gartaa qufac qalalan oo habeenkii u daran, kuna hayn kara ilaa 8 usbuuc. Waxaa la socda laabjeex, qallayl dhuunta ah, iyo inay wax kaaga taagan yihiin oo kale inaad dareentid, iyo xabeeb. 3. Neefta ama xiiqda. Waxaa lagu gartaa qufac qalalan oo wata xab candhuuf adag oo cad, neefsashada oo ku dhibta, xabadka oo shanqara, lagana maqlo xiiq ama foori iyo cabur. 4. Xab sanqada ku aruuray. Tan waa cillad ku badan carruurta. Waxaa lagu gartaa qufac habeenkii u badan oo si xasho ahaan ku bilowdo, kadibna lalama tago. Qofkuna uu dareemo in dhuunta wax ka xantaxantaynayaan oo uu rabo inuu qufaca ku soo saaro. Waxaa arrintan keena xab ama dareere sanqada ku jiray oo dhinaca dhuunta u dareera. Cilladan waxaa afka qalaad lagu dhahaa postnatal drip. Waxaa kaloo qofka lagu arkaa diif iyo cabur sanka oo joogto ah. 5. Burkiitada raagta. Waxaa lagu gartaa qufac joogto ah oo weliba u badan saqdi dhexe, kuna badan waayeelada iyo dadka sigaarka caba. Qofku wuxuu tufaa xab jiidmayo, wuxuu kaloo dareemaa shanqar feeraha ah sida xiiqda oo kale iyo cabur weliba markaa xabka ku margatid. 6. Daawooyinka dhiigkarka loo qaato sida captopril, enalapril, fosinopril, lisinopril, perindopril iyo kuwo kaloo isku koox yihiin lana isku dhaho ACE inhibitors. Inkastoo ay yihiin daawooyin dhiigkarka u fiican, laakiin waxay caan ku yihiin qufac qalalan oo joogto ah. Sidaa awgeed, haddii mar dhow lagu qoray daawooyinkan iskuna aragtay qufac aan tegaynin, fadlan dhakhtarkaaga ku laabo si daawada laguugu beddelo. 7. Howlgabka wadnaha. Waxaa lagu gartaa qufac la dareemo markaa jaranjaro fuushid ama barkin la'aan seexatid. Qufacaas oo wata candhuuf ubur leh. Waxaa kaloo la isku arkaa neefta oo ku dhibta, taasoo aad u baahan tahay inaad fadhi ku hurudid ama istaagtid oo bannaanka hawo u doonatid. Wuxuu kaloo qofku isku arki karaa anqawyada oo bararo iyo neeftuur markaa socod dheer gashid. 8. Dhaawac gaaray marinnada hawada. Cilladan waxaa lagu arkaa dadka tiibashada haaraha u yeeshay sanbabadooda. Waxaa cilladan loo yaqaanaa bronchiectasis. Waxaa lagu gartaa qufac maalinle ah oo wata xab midab jaalle ama cagaar leh ama dhiig la socdo, qandho iyo qarqaryo, neefsashada oo ku dhibta, xiiq markaa neef jiidaysid, feer xanuun iyo tabar darri siyaada ah. 9. Sanbabada oo adkaaday ama qolfoofay. Waxaa cilladan afka qalaad lagu dhahaa pulmonary fibrosis. Waxaa keena waxyaabo badan sida neefsashada sunta kiimikada, boorka dhuxusha ka dhasha, boorka suufka ka dhasha, boorka shamiitada ka dhasha, iyo qiiqa warshadaha. Waxaa lagu gartaa qufac qalalan oo joogto ah, naqaska oo ku dhiba, daal, cunto xumo iyo miisaankoo luma, iyo isbeddel lagu arko faraha foodooda iyo ciddiyaha. 10. Qixdheerta. Waa cillad ku badan carruurta. Waxaa lagu gartaa qufac darandoori ah una eg qaylada diiqa, ilaa lama tago, iyo naqaska oo kugu dhaga. Ogow, 10kan cilladood waxay keenaan qufac raaga, isku daawana ma ahan, laakiin nasiib xumo bulshadeenu waxay ku wada daaweeyaan qallajiyayaal oo qofka hadduu wax u tari waayo xitaa qallajiye kale ayaa loogu beddelaa. Waxaan filayaa haddii aad la nooshahay qufac joogto ah in casharkan wax badan ka faa'iidi doontid. Fadlan faafi fariintan. Wixii su'aalo ahna noogu soo gudbi qaybta commentiska. Waana mahadsantahay.